tiifiga caalamiga ah ee Star TV ayaa wuxuu warbixin idin ka diyaariyay halka ay marayso dhismaha wadada u dhaxaysa gobolada Togdheer iyo Sanaaga taas oo aan wax ka weydiinay maamulka iyo shacabka ku nool tuulada Ceel Nimcoon oo dhinaca galbeed ka xigta degmada Ceelafween una jirta 28 km oo hadder laga wado shaqada dhismaha wadadaas waxayna yiraahdeen halka kan waxa weeye marka aan warbixin ka bixiyo marka hore waa nabadgelyo alxamdulillaah wadadii sanaagii isku xiraysay gobol Togdheer ayaa hadii aan labeedankeedii inay dacfadii labaad kaabiga nasoo noo timi oo gaadiidkii iyo hadii aan labeedankeedii kaabiga nasoo saartay oo dowladka maraysa gaadiidkii iyo bulshooyinkii hadii aan labeedankeedii kambaligii oo dhamaanayna uu nala digay nabad qab baan ku soo hadii aan labeedankeedii aynu kula degeen nabad iyo amni baan ku soo dhaweynaynaa waxaanu markhaati ka nahay inay sii qaadato xawli la xaadle oo kii hore iyo hadii aan labeedankeedii inay sidii kii hore ka sii caalamisan oo uu aftar ka yahay wadada hadii aan labeedankeedii leeyahay wasiirka cabdillaahi uu ka yahay madaxweynaha waxaanu cadeynayaa u sheegayaa wasiirka cabdillaahi inuu si muwaadinnimo ah oo wadaninimo ah oo hadii aan labeedankeedii qiimaha loo tayeysan inuu hawshiisa u igmaday iyo shaqaalaha ciidamada ka hooseeya maareeyayaasha kuwa nala jooga kuwa naga maqan waxaanu markhaati furaynaa haddaan ahay guddoomiyaha degmada Ceel Nimcoon inay si muwaadinnimo ah hawshoodii u igmadeen maanta waxaan halkaa taagannahay oo ay magaranaysaa wadadii ee magaranaysaa labada gobol isu xiraysay aanu soo gaadhay aad aragtaan gaadiidkeedii oo isku dhan iyo shaqaaladii oo isku dhan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa iyadoo magaranaysa uu dhex fadhiyo maareeyana dhex taagan yahay oo shaqada si toos oo toos oo magaranaysaa maalin iyo habeenba oo magaranaysaa aanu ka fadhiisan sidoo kale wuxuu TV-ga Star warbixino dheeraad ah idinka diyaariyay hadallo maalmihii u dambeeyay ku badnaa baraha bulshada isla markaana ay dadku afkaaro kala duwan ka dhiibteen hadalladaas oo ahaa in la joojiyay shaqadii laga waday wadadaas isla markaana ay dowladdu u wareejisay shaqadii laga waday wadadaas gobollada galbeedka taas oo aanu wax ka weydiinay maareeye ku-xigeenka mashruuca wadada gobollada Togdheer iyo Sanaag maareeye Mustafa Qalab waxaa la joognaa degmada Ceelafween magaalo ka tirsan oo ka soo Ceelafween magaalada ka tirsan ee la yidhaahdo Ceel Nimcoon oo ku soo xigta xagga galbeedka 8 kilomitir waxaanu laamiga noo soo jiraa wax yarba magaalada soo jiraa ciidiina magaalada dhexdeeda ayay maraysaa waa taa waxay halkaas ka soo muuqata magaaladan oo nimi waa u mahadnaqnaa dadka halka degan waxaanu u sheegaynaa shacabka reer Soomaaliland in shaqaalaha RDA aanu ahay shaqaale cid quraa inuu yahay shaqaale walaalaha oo nabadgelyo ku nool waxaanu sheegaynaa waxa weeyaan in injineerka guud ee wadadan dhisay uu yahay injineer ka soo jeeda waxa weeyaan gobolka Awdal Cabdisalaana ka iminka ayaana uu yahay injineer Xuseen waxa weeyaan dhammaan waxaanu u sheegaynaa walaalaha ee gobolka Awdal ku nool inaanu ka xunnahay dhacdadii bartan ka dhacday oo aanu ka muraara dilacsannahay halkana ay joogaan shaqaalo badan oo dadkani jecel yahay oo adaab kula jooga oo magac kula jooga oo barta ka shaqeeya waxaanu bruce soo guuri doonaa reer Awdal oo annagoo wada socona oo injineerada halkan jooga maanta ay nala socdaan sidii madaxweynuhu u amray wadadii galbeedkan walaalayaal iman doonaa shaqaalaha bartan jooga ee maanta halkan deegaankiina waxay idinku iman doonaan Ceelafween bay idinku iman doonaan mana aha shaqaale idinka idin shaqayn doona weeyaan halkana ka soo shaqayn doona maareeyuhu isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu ka hadlay dhacdadii dhawaan ka dhacday gobolka Sanaag waxaanu ka xunnahay waxa weeyaan mar walba halkan uga taxsadeena ehriyadii geeridu ay ku dhacday waxaan kaloo sheegaynaa inaan madaxweynaha qaranku aanu saarin xayiraad wadada ceer gaab aanu saarin arrintaasi ay been tahay dad badan baad meelahaas naga weydiiyey qaar baa telefoonno noo soo diray wadadii way socotaa madaxweynuhuna joojiya muu oran horumarintana gobolka Sanaag lagama joojin waa mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu axmed mursal askar star tv Ceelafween